بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنو ونكسن أخيار تهوذا نغالا سعوتا يكسو لوادا داوضا يالور بحيني نكويق إنو حالة دا أمان دالكا سوماليا يساند كنسين أمانا يا أما بعد ماضي لبادا كن يو لباتانكا يو سيدو كلا وحا الله فلانكارو ساندكا هادا باللابانا يا لبادا كن يو كو يو لباتانكا داوضا يالور بحينتاني نغسو آدن أو أخي محاسي Soomaaliya ay nuga hadlayno iyada oo sidoo kale sanadkan hadda bilaabanaya la isku ogaa in ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya ay ka baxaan in ay baxayaan iyo in kale iyo guud ahaanba waxa sanadkan hadda inagu soo aadana Soomaaliya ay gaari karto iyo xusuusaha sanadkii la soo dhaafay daawadayaal warbixinta qaar ka mid ah waxaynu ka soo xignay BBC oo soo diyaarisay waxaana ka hadlaya taliyayaal sarsare oo ka mid ah military-ga Soomaaliya oo ugu رئيو جنرال محمد تهليل بيحي تليا كوحيان كا إذا مدى حوق دالقا سوماليات أو شيغا ييني سند كي نغات أمادين لبادا كون يلاباتان كا أي هور مريان قابب دور أو مهيما إسلا مركا سينا لغو هور مرينا يو إذا مدى ملتريغا كواسي أو شيغا يين سند كا هاد سو آدان حرفضا يو قرشا يال عصب إن أي إذا مدو لسو بحان سبابي كرا إسلا مركا سينا أي كود لوانا يان إذا مدو يني لووريغان جبي هان بادالكا جنرال هوري أو أساقونا military-ga ka tirsanaa iyo qaar ka mid ah aqoonyahaminta Soomaaliyeed ayaa warbixinta iyadana wareysi lagu la yeeshay daawadayaal warbixintaasi oo faahfaahsan waa tan ay ku soo dhawaada taariikhdu intay ka bixin waa 30-ka bisha 2-aad 2021 ee la socod wanaagsan sanadkan si dhamaanaya wax badan kama duwaneyn sanadihii ka horeeyay marka loo eego dagaalada ay dadka badan ku dhinteen ee u dhaxeeya military-ga Soomaaliya iyo kuwa ururka Al-Shabaab oo dagaalo culus oo lagu hoobtay ayaa waxay ka dhaceen deegaanada Awdheegle, Bariire, Bacadweyn iyo Qeycad kuwaas oo intaba uu military-ga Soomaaliya sheegtay inuu guulo waaweyn ka soo hooyay taliyaha ciidanka dhulka ee military-ga Soomaaliya General Maxamed Tahliil Biixi oo BBC-da u waramay ayaa sheegay in sanadkan ay saacaduhu un ka harsan yihiin ay guulo muhiim ah ka gaareen halka dhanka kalena oo jeneraalku ku nuuxnuuxsaday in ay si weyn uga shaqeeyeen tayeynta ciidamada kordhinta xirfadooda amniga bixinta iyo kala furfurka qaraxyada toddobaadkan ayay ahayd markii military-ga Soomaaliya uu sheegay in wadada dheer ee gasha magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka fuliyeen howlgallo ay miinooyin la geliyay uga saarayeen jeneraal Biixi oo ka hadlaya waxa sanadkan sii dhamaanaya u hirgelay iyo dhinacyada ay xoogga saareen ayaa sidan hadalkiisa ku soo koobay marka koowaad 2020-kii runtii waxaanu galay ujeeddo laba waji leh waji waxaanu ku dhisaynay ciidanka wajina waxaanu isaga caabinaynay ama ku burburinaynay cadowga haddaanu hormar dhismaha ciidanka ciidanka waxaanu u dhisnay xirfadihii kala duwanaa ee ciidamada sidaanu ciidanka u tayayn lahayn tiradiisana u kordhin lahayn waxaanu aad isugu mashquulinay waxaan u baray xagga caafimaadka iyo xagga qaraxyada maadaama culayska noogu weyn uu yahay qaraxyada inaanu ciidanka barro miinada iyo qaraxyada sida loo bixiyo sida loo burburiyo iyo sida loo soo saaro intaba sidoo kale ka gaadiidka iyo tignikada ayaanu xoog saaray iyadana makaanigiinta inaanu tayadooda iyo waxbarashadooda kordhino sanadkaas aad waxaa xoogga loo saaray sidii ciidamada la isugu dhafi lahaa oo ciidamo Soomaaliyeed oo hal talis leh oo hal meel amarka ka qaata oo isku duuban oo Soomaali ah in la soo saaro waxaan sidoo kale xoogga saaray dhinaca wadaniyadda iyo wacyigelinta runtii sanadkan waxaan gaaray guulo la taaban karo dagaalkii Awdheegle iyo Bariire dagaalkii Shabeellada dhexe ka dhacay dagaalkii ka dhacay Bacadweyn iyo Qeycad guulo weyn oo la taaban karaanu gaaray waxaanu gaaray ciidanka iyo kalsooni inuu helo hase yeeshee ururka Al-Shabaab oo weeraro qorshaysan iyo qaraxyaba ku weerara saldhigyada ciidamada Soomaaliya iyo kuwa howlgalka nabad ilaalinta ee midowga Afrika ee AMISOM ayaa sheegtay in guulo ay ka gaaraan howlgalladooda mararka qaarna waxay ku andacoodaan in ay cagtaba mariyaan saldhigyada ay weeraraan arrintaasi oo durbadiiba ay dafiraan military-ga Soomaaliya balse cunna qabataynta hubka ee saaran Soomaaliya ayuu taliya Biixi sheegay in caqabaday ku tahay horumarkii laga filayay inay ka sameeyaan dagaalka ay kula jiraan Shabaab maadaama aanay heli karin buu yiri hubka waaweyn ee aan looga maarmin dadaalada ay ku doonayaan in ay dib ugu hantiyaan ammaanka dalka
dhanka kale taliyaha ciidanka dhulka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey sanadka soo aadan ee 2022-ka. Waxaanu sanadkan rajaynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo Soomaaliya meelo badan oo Al-Shabaab gacantooda ku jira inaan ka xorayno. Waxaan rajaynaynaa shacabka dhibaato badan oo haysata oo xagga isu socodka dakhli uusan bixin karin diyaarada inuu fuulana kaliftay inaanu xoogga saarno haddii Ilaahay yiraahdo sanadka soo socda inaan wax ka bedelo wadooyinkaas qaybo ka midan aan ku guulaysano inaan furo insha Allah. iyo cabsida iyo cadaawadda ay kala kulmahayaan shabaabna inaan ka dulqaadno haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inaanu gaarno guulo waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed ku faraxdo. Sidaasi oo ay tahay se qaar ka mid ah khubarada militari ee Soomaaliya ayaa ku doodaya in muddo ay qaadan karto in si buuxda loo furo wadooyinka xiran ee u dhexeeya magaalooyinka muhiimka ah halka ay jiraan deegaano go'doonsan oo xitaa aan dhulka loo marsiin karin waxyaabaha nolosha daruuriga u ah. aad buu u mahadsan yahay xasan sheekh cumar oo warbixintaasina la socodsiinayay. dhanka kale se sanadkan sii dhammaanaya ayay ahayd in si rasmi ah loo soo gabagabeeyo howlgalka nabad ilaalinta midowda afrika ee amisom. hase yeeshee hubanti la'aanta siyaasadeed iyo qulqulatooyinka sii kordhaya ee dalka ayaa arrintaasi ka dhigay mid aan suuragal ahayn. qorshe uu soo jeediyey midowda afrika ayay sheegtay dowladda soomaaliya inuusan u cuntami karayn iyadoo ku adkaysatay in la raaco qorsheheeda ay ku doonayso in ammaanka dalka si buuxda loogu wareejiyo ciidamada xoogga dalka, sidaasna lagu soo afjaro howlgalka amisom ee sanadaha badan soo jiray. haddaba muxuu yahay qorshahan ay dowladda ku doonayso inay kula wareegto ammaanka dalka? ciidamada Soomaaliya se diyaar mu yihiin inay ka soo dhalaalaan hawshaas adag? cunaqabataynta hubka ee dalka saaran se maxay arrintaasi u dhimi kartaa? su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan hordhigay xuseen macalin madaxa macahadka Hiraal ee ka faallooda arrimaha ammaanka iyo jeneraal cabdullaahi aadan xuseen ciro taliyihii hore ee qaybta 12-aad ee militariga soomaaliya. waxaa dooda furaya xuseen macalin oo sharaxaya qorshaha dowladda soomaaliya ay kula wareegaysa ammaanka. qorshahaas inta aan ka warhayo waa qorshe qayb ka ahaa barnaamij ay dowladda soomaaliya tan hadda xilligeedu dhammaaday iyo tii ka horreysaba ay isla wadeen oo ahayd qaabkii looga maarmi lahaa kaalmada shisheeye ama difaaca ciidanka shisheeyaha unoogu yimid in uu dowladnimadeenna inta aan ka kabanayno nasi ilaaliyo. qorshahaas marka magaciisa guud waxaa la dhahayay qorshihii amniga qaranka oo lagu saxeexay xamar kadibna london dowladihii ajnabiga ahaa laga gaday. waxaa nuxurkiisu ahaa in dowladda soomaaliyeed ay isku filnaansho awoodeed oo ciidan ay dhisato kadibna meel walba oo looga maarmo iyo saacad walba oo looga maarmo in ay dowladda soomaaliyeed ay awood u hesho oo qaab tartiibaada oo ku qornaa qorshahaas ayaa jiray. dabcan waa dambeto waxay u badnayd inay uun waraaq iska noqoto maadaama wax shaqaa oo la qabtay aysan jirin. kadibna waxaan ka warhaynaa iyadoo hadda munan ay ka dhalatay qaabka ay amisom usii joogayso iyo awoodihii amisom inay isbedelaan hadda loo rogaayey oo weli muran ka taagan yahay oo laysku raacsanayay oo dowladda soomaaliya ay fikir qabto african unionkan uu fikir qabo beesha caalamkana aysan weli u kala garnaqin. ma jirtaa istaraatiijiyad laysla ogol yahay oo heer qarana oo federaalka iyo dowlad goboleedyaduba ay isla ogol yihiin oo arrintaa lagu wajahay? haa, oo waxaa la yidhaahdaa magaciisa national security architecture afka qaraad. afka soomaaligana waa heshiiska amniga qaranka, waxaana la saxeexay 16-kii Abriil 2017-kii oo ay ku heshiinayeen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah qaabka ciidanka soomaaliya dib loogu habeynayo hadday noqon lahayd tiradooda, hadday noqon lahayd qaabka la isugu dhafayo, hadday noqon lahayd sida loo maalgelinayo, iyo waxa ugu muhiimsan oo ilaa hadda aanan aad ciidamadeenna weli dhaqan ahaan aanan loo diyaar ahayn waxay ahayd ugu cuslayd heshiiskaas waxa loo yaqaano civilian oversight-ka ama madaxda shibilka ah in talada ay ka go'do oo ciidanku uu ahaado ciidan hoostaga ee qofkii la doortay ama madaxda magacaaban oo shibilka ah. heshiiskaas heshiis wuxuu ahaa maaragtay aad dee soomaalidu usoo dhaweysay marka koowaad caalamkuna nala qaaday laakiin aanan horey loogu dhaqaaqin oo weli waraaqa ku yaalla. waayahay markanaan siiyo jeneraal cabdullaahi aadan xuseen ciro jeneraale, dowladda soomaaliya waxay doonaysaa inay la wareegto ammaanka dalka, marka ciidamada soomaaliya ma leeyihiin awooddii ay ku buuxin lahaayeen ciidamadaas saldhigyada ay banaynayaan? dal ciidankiisa burburay oo dib u habeyn lagu samaynayo wuxuu leeyahay qaacido la raaco iyo nidaam la raaco iska loogu soo sameeyo. marka soomaaliya ma aha gobol yar oo ama Rwanda oo kala ama Burundi oo kala, waa dal ballaaran. dhammaan nidaamkii ciidanka ama deegaanadii ciidanka oo dhan baa burburay.
intaas intan ka warqabo oo aan aan ugu dhici jiray waxaan hubaa inaan la marin dadii saxda ahayd ee ciidanka soomaaliyeed u diyaarin lahaa hadday noqoto imkaaniyaadka hadday noqoto tababarka hadday noqoto qalabka hadday noqoto deegaanadii ama ay ku shaqayn lahaayeen ciidamadu hadday noqoto micnuhu ma ahan bulsho keliya marka waxaa dal la wareega marka dhammaan hay-adihii amniga ee dalku lahaa ma dowla goboleed ha jireen ama caasimada ha ahaadeen marka si saxa dibudis loogu sameeyo marka horta ma dhicin oo sida uu sheegay dibuseen waraaqahaasay ahaayeen marka midka jira wuxuu yahay nidaamkii lagu diyaarin lahay ciidanka soomaaliyeed meesha caalamkuna waxay ballan qaaday uma soo diyaar garoobin dowladdiina tabarteedu waa yar tahay marka arrintaas waxaan u malaynayaa inay 8 sano kor u dhaaftay qof walba wuu arki karaa waxaa laga taabulaya soomaaliya oo 8 sano ah marka u qabatay iyo qadaraha waa la qaataa laakiin waa muuqataa in baahidii weli taagan tahay maxay ahayd in la sameeyo si baahidaas taagan looga gudbo waxay ahayd horta marka koowaad marka ciidan la furahayo waa inaad diyaarisaa dugsiyadii u tababari lahaa oo lagu diyaarin lahaa inaad u diyaariso dugsiga markuu ka soo baxo deegaanada uu tegahayo xerooyinkii degi lahaa oo uu ka howlgeli lahaa oo qalabkiisa dhigan lahaa inaad u diyaariso qodobka saddexaad wuxuu ahaa qalabayntiisa qalabaynta ciidankan dhibaatada haysata waxa weeye yacni dowladda yadiina hadday xataa awood u yeelan lahayd cunaqabatayn baa saara xerooyinkan amisonta ama un-ka magacay doonaanba ha wateen ku yimidna oo heshiisku ahaa inta ay joog inay ciidanka soomaaliyeed dhisaan ciidanka soomaaliyeed wax faa-iidaa kama kusan jirin ayo dhammaan ciidanku waa ogyaha marka sababta carada keenaysa han naga baxeen waxa weeye loo kordhin maayo waxa wixii loogu talagalaba malaxaysan qaban danahoodu istaageen marka caqabadahaas iyo kuwo lamid ahaa taagan aan siya markaan xuseen macalin xuseen uu jeneraal cabdullahi wuxuu soo hadal qaaday in cunaqabateyn dhanka hubka ciidamada saaran tahay marka cunaqabateyntaas oo jirto ma kula tahay in dowrkaas ammaanka dalka in ciidamada ay kasoo bixi karaan waa haddii lagu wareejiyaba horta waaquxu waa waaqac ah in ciidamo kala duwan oo dalku uu leeyahay inay horta jiraan ciidamadaas waxa ay kusoo dhismeen duruufo oo duruufaha hadda jira ka yara duwan oo ciidan walba degaanka uu joogo ayuu u badan yahay marka koowaad horta ciidan badan ayaa dalka ka howlgala horta marka labaad siyaasadii oo ciidankaas lagu wada wadi lahaana madaxdii dalka heshiis kamaysan ahayn heshiiskaas oo la saxiixayo marka waxay ahayd heshiis in laga ahaado oo muranka sida wax laga yeelayo in horta laga gudbo iyadii marka waa uun waraaqay noqotay waa la saxiixay lagamana gudbin murankii heshiiska waxaa ku xigtay in la dabaqo oo la hirgeliyo hirgelintii marka maadaama aysan hirgelin waxaan joognaa meel marka annaga calaamad su-aal ayna dul saaran tahay oo beesha caalamka wixii eeda oo aan saari lahayn oo dhan annaga xaggeenna ayaa horta cilladda ugu weyn ay ka jirtaa oo maxay tahay inaanan waxaanan ku heshiis ahayn aysan jirin shaqo aan wadno oo la wada ogyahay oo nagula taageeri karaan aysan jirin taytallo madaxeed iyo waa la kala haystaa dalkii laakiin dal wada socda ma haysano marka dhaliisha oo ajnabiga ah dadka qabaan ka mid ahay laakiin waa in laftirkeeda waaqaca oo wax lagu dhaliilaya lagu fiiri london markii aan arrinta ka gadnay 42 dal oo caalamka ayaa waxay yidhaahdeen waxaan diyaar u nahay in aan dhaqaalihii ku baxaya muddo 3 sanadooda ciidamadii aad ku dhisataan diyaaran la nahay markii laga soo noqday annagii xaggeennii ayaan hawsha wadi weynay waxaa soo hartay arrinta cunaqabateynta cunaqabateynta laftirkeedu xaaladaa nagula saaray xaaladii nagula saaray oo ahayd in hubka xagga farsamo inaan maarayn karno iyo inaanan annaguba isku isticmaalaynin oonan isku dilaynin ayaanan weli dunida aanan ka gadin afka keliya loogama gado ficilaa la rabaa waxaa la rabaa shuruuc iyo xeerar iyo dhaqan kaa muuqda in mas-uuliyadda hubka in aad qaadi karto oo aadan sida maleeshiyaadka maalinna suuqa hubka geynayn maalinna aadan maaragtay istusaynin inaad ciidan tahay waxaasoo dhan marka waaqicaasa soomaalida homework u wada yaalla oo inay hal mar ka wada shaqeeyaan oo qofkaar oo isnu olin marka meeshaas waaye meesha ay sarta ka quruysan tahay walaalo waa tahay sidaas marka uu xuseen sheegayo haddaan weydiiyo jeneraal ciro dadka qaar baa waxay ku doodayaan iyadoo dhibaatadaas oo dhan ay jirto haddana in ciidamada xoogga dalka oo ah kuwa la doonaya in ammaanka ay la wareegaan ay qaarkood dhanka siyaasadda ku dhex jiraan oo ay ku milmeenba marka
sidee ammaanka dalka loogu wareejin karaa ciidan siyaasadeysa? Waxaan rabaa yar oo kooban inaan ku noqdo arinta sida uu sheegay oo dowlad goboleedyada arug siyaasi ma ahi dana soomaaliyeed oo ciidanka soo dhex jiraan ahaa. Waxaan hubaa laga soo bilaabo gaalkacyo xadulka kenya maamulada inta badan joogaabo inaysan diidanayn hay-adihii federaalka ahaan ciidamadii qalabka sida in la dhiso inaysan diidanayn. Marka sabab loo siyaasadeeyo anugu taa ma arko. Ma jiraan weerun maamulo qaar siyaasadaynaya. Marka habkaas 8 sano ee lasoo dhaafay aysan diidanayn. Laga soo bilaabo qaybta 12-aad 7-aad oo gadaal laga sameeyo ku dar 12-aad ku dar qaybta 6-aad ku dar intaa haddii laga shaqayn lahaa oo nidaamka la waafajin lahaa waxa weeye 8-aad sano ee waxbaa socon lahaa. Markaan usoo noqdo su-aashaada waxa weeye horta masax dadka ciidankaahu 30 sano oo dalkaanu burbursanaa ay kasoo dhex baxeen bay-addaas wadada yaallo qabiilku hubaysan yahay inay kasoo baxeen amniga inay la wareegaanna waxay u baahan yihiin madax isku dubaridi lahay oo saan idiin sheegay faysas ku samayn lahay ama bari lahay alabayn lahay maskaxda saaran iyo fikirka qabaa-ilka uu ku jira ka saari lahay. Marka taa way iman tahay anuu hadda cidna ku eedayn maa kii kalena waa niga sheego beeshii caalamka laftigeedu wixii ay sheegtay inta u diyaar ah inay garab galaan ay ahayd lama garab. Waxaa u sii dheer cunaqabateyntiibaa saaran ciidanka iyaga iyo qofka ay la diri lahayaan xagga qalabka wax saasa isma dheera. Marka wax badan baa isku qasan, wax badan baa u baahan in laysugu samro, wax badan baa u baahan in laysugu daraasilo, wax badan baa u baahan inaan ka fikirno dalkayaga hagee u socdaa abligiisa seeban wakuga qabanaa. Arrintan ma ku filan yihin alow markii u horreysan kaaga jawaabo waxa weeye kuqabata iyo qadar alla waa la qaataaba. Waxaan qabaa haddaan la wurayn ciidamadu waa la wareegahayaa wayna qabanahayaa. Waayahay gabagabadii barnaamijkan maraynaa. Sanadka soo socda ee maalmaha haatan ay ka harsan yihiin 2022-ka soomaaliya maxaa u furan oo horumara ee gaari kartaa dhanka ammaanka? Xuseen baan ku hormarayaa. Waalow, ilaahay horta dowlad khayr qabta ayaan ka baryaynaa in ay dhalato dowladdaasuna ay jidka howlahan oo xagga siyaasadda lagu sixi lahaa. Ciidamaduna way sahlanaanaysaa qaabkii loo dhisi lahaa, amnigana qaabka loo ilaalin lahaa way sahlanaanaysaa haddii dowlad u diyaar ah in ay dalkan dhibaatada haysata ay ka bixiso ka dhalato Soomaaliya. Aniga dadka aaminsan oo aad maaragtay ugu niyad wanaagsan inay Soomaaliya xalkeedu aada u fudud yahay waqti koobanna lagu soo abjari karo dhibaatadan amni xumada iyo shabaab iyo waxaasoo dhan ayaan ka mid ahay. Laakiin waa in marka horeeto aan horta dowlad xalaali xilno. Waa tahay aan kusoo gabagabeeyo Jeneraal Cabdullaahi Aadan Xuseen Ciro, adiga dhinacaaga maxay kula tahay? Anugu horta waxaan qabaa dowladu waa dhisan tahay, dowladda dhisanna kolleyba doorashooyinka iyo hawshaas ay ku kala baxaan. Tiirka saxda ah waxa weeye horta oo ciidanka kaalintiisa u qaadan la-yahay waxaa jirta hanaanka federaalka ayaanba dadku aqoonta maxaa hay-adihii federaalka ahaa iyo hay-adihii dowlad goboleedyada. Marka haddii dowlad goboleedyadu gartaan hay-adaha heerka federaala inay jaani siiyaan oo ay faraha kala baxaan oo hay-adihii federaalka sidaa ku dhismaan amnigu waa ka mid wuu hagaagahayaa. Marka xalka anugu waxaan u arkaa annaga Soomaaliya horta ee haddaan ahay dowlad goboleedkii inaan waajibaadkayga dowlad goboleed iyo hay-adihii la igu talagalay ku ekaado oo aanan faragelin hay-adaha federaalka ah. Sidoo kale dowladda federaalka ayaduna inay dhowrto oo xaqdhowrto hay-adahaas heerka goboleeda sidaasna laysku kaashado dibudiskii iyo amnigiina sidaa ku socdo. Anugu xalka waxaan u arkaa waa noocaas waxa aada Xuseen kama duwani oo ah inaan annagu isisaxno. Khaladaadka hadda iyo waayo-aragnimada aan ka helnana waxa weeye in hay-adihii federaaliga iyo kuwii goboleedyada ay ku dhex baaba ahayaan ishaysiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed siyaasigooda ayaa waqti badan luminahaya.